gobka nabadda ee degmada garadag waxa maanta ka qabsomay madal ballaaran oo kulmisay dadiba haldoorka uqaasha waayeelka iyo waxgaradka iyo waliba maamulka degmada garadag waxaana gabi ahaantooda si muujiyay miisaan loo taageereen hanka musharax wasiir xasan maxamed cali gaafadhi oo maalintiisa la shaaciyay inuu sharaxay gudoomiyaha xisbiga tala dalka ee kulmiye waxaana xeerbeegsiga kala duwan gobka nabadda ka hadlay hogood saaleyeen inay taageersan yihiin sidoo kale cod iyo cudub la garab taagan yihiin wasiir xasan maxamed cali gaafadhi waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan halkan aanu isugu nimi waxaanu ku muujinaynaa ama ku taageeraynaa musharaxnimada gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo uu shaaciyey wasiirka caafimaadka xasan maxamed cali waxaanu leenahay waa soo dhoweynaynaa waa hambalyeynaynaa waa taageersannahay halkan waxaanu ka taageeraynaa xasan maxamed cali gaafadhi oo shalay shaaciyey inuu musharax u yahay xisbiga gudoomiyaha xisbiga kulmiye aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa waxaanuna leenahay xisbiga kulmiye xaq buu u leeyahay xasan maxamed cali horuu ugu tanaasilay xisbigan oo ugu tanaasilay oo iyadoo aan dadkana uu taageera uu ka haysto ugu tanaasilayay maqsadka halkan aan ugu soo baxnay waxa weeye musharaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye u sharaxan xasan maxamed cali gaafadhi aana wasiirka caafimaadka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waanu garab taagannahay waxaanu ku taageeraynaa wasiirka caafimaadka maxamed xasan gaafadhi waxaa dadkan u soo baxay waa taageerayaashiisii waa kulmiye garadag iyo kulmiye mana ballaban ismana waayaan ballana ma dhigtaan ismana waayaan maanta xafladda waxaanu ku taageeraynaa wasiirka uu sharaxan gudoomiyaha xisbiga kulmiye sida kale uu ku faanayo wasiir xasan maxamed cali gaafadhi waxaa ka mid ah codka deegaanka xasan maxamed cali waa nin cod buuxa ka haysta 15,000 cod ku dhow ka haysta deegaanada ciilif iyo garadag ceerigaabo 10,000 ka haysta 30,000 caynaba haysta tog dheeroo 100,000 haysta hargeysa iyo berbera yada hadalkood badaa laascaanood iyaga haba soo hadal qaadin 200,000 waxa weeye waa taageeradiisa marka maanta ma aha maalin oo cid kula gorgortamo xisbiga kulmiye halkani waa xaflad aynu ku taageerayno musharaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye xasan maxamed cali gaafadhi marka waxaan leeyahay dee horta way muuqataa taageerada reer garadag siday uga soo qayb galeen way muuqanaysaa oo cidna loo sheegi maayo hal mid un baan ku darayaa waxaan leeyahay qoladaanu saaxiibada nahay iyagu isgaranaya war dee xagga siyaasadda dad siman baynu nahay oo qayb si baynu ku leenahay ee maalin walba inaad soo taagtaan waa laga fiican yahay maanta annaga awlay baan idin leenahay waa qolada reer tolka iyo xisbiga kulmiyana waxaan leeyahay labadii madaxweyne u dambeeyey waxaa laga cimaamaday geedkan goobka garadag xasan maxamed cali gaafadhi haddii maanta xisbiga kulmiye gudoomiyihiisa loo dhiibo lagula shaqeeyo oo ay reer kulmiye u codeeyaan wuxuu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee geedkan lagu cimaamaday aad iyo aad ugu mahadcelinaya dadweynaha sharafta leh ee isugu yimi halkan iyagoo awooddooda taageero muujinaya murashaxa gudoomiyaha xisbiga kulmiye xasan maxamed cali waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin magacaani xasan oo war kuu gaara baan kuu gudbinayaa ee gashinimaad ku leedahay hadduu guriga soo aado oo uu waxaad geysatay iyo godobna kuu sheegta uu weliba u gooyo iyo gumaro kaa doonto waa inaad runta u giijisa oo la gudhisa inaannu ku taageerno waa madal kulmisay dhammaan dadweynihii reer garadag ee kala ahaa saddexda xisbi qaran doorashooyinkii dhoweyda soo maray sidii rag hore ka dhawaajiyey hal mar kulmisay qulubtooda iyo inay si isku mid ah u yimaadaan geedka caanka ee degmada garadag halkaa kulmisay waxa weeye hankaa gudoomiyenimo ee uu doonayo shalay shaaciyey xasan maxamed cali gaafadhi wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda somalilan bulshooweynta reer garadag ee isugu yimi isugu soo baxay inay taageero mug iyo miisaan leh u muujiyaan
مشرحة قدومية حسبك كلمية حسن محمد علي قافادي هادليا أنا قاكو هادليا مقعا هاوينك قبل كسنك قارهان قارهان دقمدا قرادك وحانو هالكن تاقيرو مقويا ميسان لي آنو هالكن مرول بلقو بوليستو تاجر دیده یه سومیات که گید کنویه گید کی گوشه گید کی هویه دسومیالی لان لگا اساسو وحنا حال کن تاجرم بگویم میسنله آنو کو تاجرینه کدومیه ها محمد حسن محمد علی حال کن وحنا سقوط صوب حنایی ما کدومیه مشرحه حسن محمد علی قافادی وأنا همبليين هنا وأنا تاجرين هنا. بعدي ما شو حفلة حفلة لو تاكل لو تاجر أيوه وسير عفماتك وأنا شرحان قدومي أحس بكلمية مركار هير قرضك وحيو صوب حنا تاجران وسير عفماتك. عبد السلام شامع تلفيشن كسهان قرأك. abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka dahab plus